كنت هناك سنة واحد داو ديال ملك السود دوني دي كجوك تان كل سنة وضف رغيت السياسة دا عالم كي بريد سومالي تي في حين قالوا كره حميو البعض هل كان كرداو تان عاو تاريخ لا يكون بيغان تاي شان إلا لاتين كبش الله بعض لبضو كون صدح إلا لاتين كقضب بضا عنو دين سوحو لي هو وين عالم ك وحاكم دا وزير دا مانيات دا اي جي 20 غا ايا كشر يا دالك انديا وحينو ايجي دونا وحا ودارين يهي شركو داسو ايران او كو قولي ستي اي سمي ستو غانتالة دا ردة دا دار ee halista ee wali ba guuxooda ka dheereeya magaalada xad dalka Jarmalka Berlin ayaa waxa gilgilay dabadbaxiye ballaaran oo looga soo horjeedo in Ukraine hub la siiyo oo dagaalka markaas uu si xana qaado dadka Jarmalka ayaa diidan arinta dhinaca kalena Ruushka ayaa cunaqabteen cusub la saaray India ayaa imaamada nabadda qaadato tirana ka ololaynaya ka nabadeynaya arrimahaas ayaanu dhex jumaaxi doonaa hadii Allah uu dal yiraahdo meel kasto dunida ka joogtaana سيديرانو غوبني مال ايان دي سو دوينيا انجينير احمد عبد تورنس غوبني مال ايلي سو دوين انجينير سو دو ادي يا دوما سنت عبد حافظ وسلام يا سلام ديرانو خلي الله با ادي يا تيم كاغبا وحن كلا سلام يا ددك ميشا كو خيران ان تلفزيون كان انت مددا با نلا سوداي سلام ديرانو با سلام وانا سو دوينيا دهاف وهاجا انجينير هادي انو انتا كيو غودمنو انو غودمنو قودبكينا اوغو خيسها بدن عاوا كاميدا قودبدا وخيسها بدن عاوا ان وزيرره ماليه ده اي جي 20 غا ان انديا اي جوغان شير ايا هلكا كاسوقدا مخاينو كلا سوقنا شيركاس ان وخا او دارنيه وما ستا مكر روتي ان انديا سنه كان يدا هوغانكا او هيسا ودبدا لينا جي 20 سنه وربا قولا اي منارت لو ريكتو runtii waa wadamada ugu tunka weyn leh ee caalamka ugu dhaqaalaha badan ee sida iyagu ay sheegteen ee European Unionka ee waxaana ee runtii halkada suuqyada maaliyadda waxa laga rabaa in la sii qorsheeyo waxa maartay sanadkan priority-ga ama waxa ma taqaana ah ee muhiimadda ballaaran leh ee runtii shirki waxa hore waxa hareeyay xoga is afgarawaa buug bahreeyay ee wadamada todobada dal ah ee loo yiqaan iyagana G7 ayaa waxay soo jeediyeen in ruushka la cambaareeyo dagaalka ruushka baalka way siyaasadeeyeen meesha dhaqaale sideedaba G20 iyo marka laga hadlay dhaqaalaha caalamka laga hadlaya sidii loo kobcin lahaa sida wadamada maartay danta kor loogu soo qaadi lahaa si aan maqaana gaabka u dhaxeeya faqorka iyo kuwa tijaarta isku sheega ay samarta usii kala fogaanin marka meeshii laga hadli lahaa waxyaabaha muhiimadda ka ah waxa weey baash mar walba waa la siyaasadeeyaa siyaasad aan shaqo ku lahayn ee mataqaana waxa ay Ukraine iyo Ruushka isku haystaan ayaa meesha la keenay taasuna waxay keentay in la soo saari ka warwaayay bayaanka la sugayay in meeshaas laga soo saaro oo wasiirada maaliyadda ay qaataan taasuna waxay keentay in ay bilaabayaan shirkaas uu noqday een shirkaas kaliyana ma aha shirar farabadan oo caalami ah oo waxa jira lagu kala fogaanayo waxaad u maleysaa wadamo badan aad iyo aad u farabadan aan ilaahdabe inay soo runtii raali ka ahayn qaabka ay reer galbeedku u wadaan waxa muuqata inay ma garanaysaa dagaalka ay reer galbeedku qaybta ka yihiin oo waliba ay aad iyo aad u soo kulaynaan maalmo maalinta dambeysa in ma taqaana aysan caalamku la socon wadamada Afrika inaysan la socon wadamada Asia inaysan la socon wadamada waaweyn sida India iyo garanaysa Brazil ee hadii ilaahay idan ka dhaliyay South Africa ee wadanka la yiraahdo maartay Russia xataa gantay ku dhufatay inaan wax biyaan la soo saari karin ee China marka waxa weeye waa la sii kala durkaya waxaanad u maleysaa runtii haddii si hoose ugu fiirsato in ay baahsho noqotay kontankan dal ee European Unionka reer Europe iyo Mareykanka Canada iyo Australia een Japan iyo South Korea ay soo raacaan iyo dunida inteedii kale inay mataqaana baahsho ku sii socoto halka ayaa loo socdaa baad u maleysaa ee wixii ka soo haray bal dunida oo nimanka soo raaca kulli konta dalba lagu qiyaaso wadamada hadda isla socda oo dagaalka wada ee runtiina isku dayaya inaan wax nabad ah lagu soo dabaal waxa ka socda wadanka Ukraine Cabdihaab hagaag engineer aan hadii ayno aan eegno qodobkaas aan halkaas uga tagno aan dabcan waxaan ognahay G20 ga leftigiisi inuu halka ka furmayo waxyaalaha dabka saaran oo weyn waxa kamid ah maciishada adduunka cirka isku shareereysa iyo waliba dagaalka Ukraine
محو كذا دوين يهاي خطبوين في مامي لو يدو بوتين جيدني أو بايدن جيدني إنجليزكو جيدني أما فرانسيسكو جيدني شركة أنا محو كذا دوين أنا كرا أما كسو كورين كرا أما كمالة هاريس قبل اللي هذا أكيد جيدني سي شركة كلا عمونيخ يا أبني عبد الحفيظ واحد أم ليس إسكو سوحوري واحد أم ليس وضبط غير قلبيتك وضبط إلا كنت قد لغو قياسيو وحي أمو قدام كوغو آن أدقاتي قو آن كاسو أه إن روشك لا تقالبو إن مثلا تلبهر لك الله ديو إن مثلا لغا أدقاتو إن يوغينا أي دقاتا كسو بحضا أيضا أدقاتي تاس أو أي ولبا لغنا وليو إن الرب مارتين لما للي هاي وحكسو بحضا وحي نغدونا إن تموريدها روشك أو بربرو كالتاقا أو دلال كالبوريا النقطة وحوي تاس بوس كده روشكو إنه متقارن بتاس نوع عص إيشو جرتو وهو كحجة أيضا الله سكبر برو رمتي واحد الله سا إن وح الله وح النبات شجع وح الله وح وده هذا الشجع وح الله وح مقرر يسار ربا ده ده هذه الشجع إن أنا وده بنا خير قلبيت كاو مرة مرة اللي كنا قرينه إن أرين تاسونا أي شركة دي هذا أي كمال الرئيس كآخر نسي شركة مونش منشر iyo maternity oo hadda Biden uu ka akhriyay magaalada Warsaw in uu shahaada uu socdaa wuxuu inkastoo ay jiraan wadamo maalta shaki ku jiro oo farabadan oo European Union ka kamida Hungary ba kamida wadamada shakiga badan qaba ee cunaqabteenta iyo waxaas oo dhan ee maartii ka hor imaanaya marka wax badan kaga duwana bootadi iyo halis burburiyo iyo dagaalku ha socdo iyo nimanka waa laga adkaday hubaha la siiyo waxaan ahayn and anagu ugu dhawaan in warshad hub sameysa yar yar laga weeraray and raqabteen dheer raqabteen muddo dheer ay saarnay kunta wa wa hin and yid lifted muhiimad aad iyo aad weyn u leh qasabta gobolka bariga dhexe ayay muhiimad weyn ka tahay arrinta waxa isha si qas ugu haya wadanka Israel oo runti mar walba ku taameysa sidii ay u burburin lahayd warshadaha lagu sameeyo nuclearka ama barrinta sidoo loo baabi'in lahaa sidoo meesha saldhigga weyn ee Fardoos la yiraahdo oo ah saldhig laga sameeyay buuro hoosto buuro la qoday in salkooda laga sameeyay marka runtii taas weeye tan ay og yihiin yaraarinta waxayna aad iyo aad u horumariyeen technology-ga iyo awoodda ay u leeyihiin xagga gantaalada haddana waxay soo bandhigay gantaal cusub oo cruise missile ah kaas oo ka bixi kara xataa hawadaan ee dibna u soo gali kara tiknoolajiyada ee gantaalada awooda u leh inay inta atmosphere-ka ama hawadan anagu aan neefsanayn inta ka baxaan haddana dib inay u soo noqdaan awooda waa tiknooloji aad iyo aad casri ah waa tiknooloji aan wadaba badan sameyn karaynin inta wadana sameyn karaan ay yar yihiin xagga hypersonic oo ah gantaalada guuxooda ka dheereeya waa wax cusub oo hadda Iran xaggeeda ka soo yeelay Mareykanku ma aaminsana inaas imaarta ruushka china iyo mareeka ma aha cid kale oo technologies gaarta ay jirto laakiin maanta waxa beenay wadanka iran waxa walwal weyn soo galay wadamada qaliijka iyo israa'il oo runtii hawliga ay ku socoto iran ee xagga horumarinta gantaalaha aad iyo aad aan u jeclaysanaynin iyadoo waliba ay hadda u sii sahlashay wax walbaba ee xariirka fiican ee hadda ay xagga ruushka iyo ayaga ka dhaxeeya taasoo u sahlaysa waxyaabo badan oo cunno qabatay ka saarayeen inay si sahal ku hesho saasna ay u hormariso kartideeda iyo awoodda military ee ay isaga daafici lahayd wadamadan runtii raba inay iyada dhanba burburiyaan oo dariiqii la mariyay Iraq, Syria iyo Libya iyo weliba Yemen in la mariyo Iran. هذه هذا إنجنيرو ما صنعت هذا إنه هكذا جرم هذا لنا هذا نكاس جرمر كي برلين إنجنيرو مدحرات إلا ضد كونتون إلا لحدهم كون أوقف كبدنا أي كسو غيب قالين أدو بلارن أي مانت كذا أي دلك إن جرمر كجارها مجرم في برلين إلو كسو الجيد رئيس الوزراء يدور ديسا أو خبينا يا إن يوكرين إن أنتو يروح هذا أي كسو عطاهات وعمودا إن أنا سكوا فخسرين
ان يوكرين هل هو بيه محي جردل كان جرمك اقل دي بحيان een runtii dadkan oo dad xagga nabadda u janjeera waxa weeye waa kooxo loo yaqaan pacifist ama een haddana af Soomaali gareyno waxa weeye waa dadka shakiga dagaalka ka qaba oo aan jecleyn dagaalka magaciisana aan maqli karin ee waxa kamida gabadha hoggaamisa xisbiga garabka bidix ee Lincoln-ka la yiraahdo jabka laga yiraahdo oo la yiraahdo mataana Wagen Knecht oo qartay ee waxa kale oo kamida gabar Alice Schwarz la yiraahdo oo ayaduna ah dadka nabadda u ololeeya ayaa gabdhahaas ayaa meesha maartay dadka qabanqaabinayay ee dadka meesha ka hadlay ah oo ah in aan hub aysan raalli inaysan ka ahayn Jarmalku ama shacabka Jarmalku inaysan raalli ka ahayn in dowladda Jarmalku ay hub ku bixiso dagaalka ka holcaya waddanka Ukrain. Runtii arrintan arrin muhiimadeeda la weeye, Jarmalku wuxuu ka mid yahay wadamada cabdixaafidow hubka khaasatan difaaca cirka ee taangiyada casriga ah ee Leopardka la yiraahdo 1 iyo 2 ee bixiyay hadda 4 iyo 10 bay ku bilaabeen. Haddana waxay yidhaahdeen waxaan ku dareynaa 4 kale ee 18 taangibay ay already bixiyeen oo ay maartay Ukraine inta gacanta u geliyeen, waa sida la sheegay ee warar hoos ay sheegayeen. Runtii wadamadan si hoose hubkan u bixiyaan waxay isku dayeen inaan la ogaan marka la bixinayo, waxay isku dayeen inaan la ogaanin qaabka loo bixinayo, waxay isku dayeen inaan Ruushka iyo wadamada kale aysan ka warhelin meelaha dariiqada la marinayo, laakiin hubka waa la bixiyay taageeradii sida Ruushka iyo Jarmalku sheegeen intooda badan dhinaca Poland bay jiraan ka boqoleen oo xagga ay Ukraine buu socdaa. Arrimahaasi dagaalka ayay sii hurinayaan sida ay dadka mudaharaadayaan ay sheegayaanba. Runtiina dadkan waa dad diidan in Jarmalku sidiisaba uu wax ka barto dagaalkii labaad iyo kii koowaadba wixii ka raacay, taas daraaddeedna aysan maartay ahayn inay qayb ka noqdaan wax sii hurinaya colaadaha. Marka arrintan arrin waxa weeye bilow ah, Jarmalku mudaaharaadyada dowladda marba markada sii badanayaan dadku, taasaa hubaal ah ilaa la gaarsiiyo heer aanu Jarmalku waxa kan sii wadi karayn. Waxaan jeeri qodobkeena ugu dambeeya cunaqabateyntan cusub ee Ruushka haatan la saaray maxay kaga duwan tahay kuwii hore? Cimaamadan India nabadda ay qaadatay ma isleedahay waxay kusoo beegantay xilli ra-iisul wasaaraha dalka India lagu eedeynaya xasuuq baar inuu muslimiinta u geystay uu doonayo G20-ga inuu isagaga dhaqo dhiigga lagu eedeynayo inuu daadiyo? Aad iyo aad cabdixaafid, dhiiggaas dhiig dhaqmay maaha. Arrintaas bannaanka ay timid documentary dhar baa laga bixiyey hadda kahor halkaan uga hadalnay BBC-da documentary ka samaysay. Inkastoo ay ahayd inay hadda documentary intay samaynayaan weegaas in xasuuqa la joojiyo inay ka hadlaan ay ahayd, haddana oo maarata ay la soo daaheen, haddana dadku unbay xanuunka xasuusinayaan maahe kuwa wax ka bedelaya ma aha marxaladu sida ay tahay. Aan usoo noqdo cimaamada intaanan gaarin uu maarata ra-iisul wasaare Modi uu dusha saartay, haddaan usoo noqdo meesha mataqaana cunaqabateyntan cusub, cunaqabateyntani waxay soo kordhinaysaa kuwii horey sii kaabaysaa. Wixii cunaqabateyn lasii tar waa tii tobnaad. 9 cunaqabateynood oo kala duwan ayaa lasoo sameeyey tano waa tii tobnaad. Waxaa laga cunaqabateeyey hadda waxa weeye waa xagga elektroonika iyo xagga materiaalka maaragtay ee loo isticmaalo hubka in laga ilaaliyo inaanan Ruushka gudbin. Waxaa la sameeyey in muddo aba waxaa la analyse gareynayay hubka uu isticmaalayo, wixii burburkooda la helay, wixii maaragtay qalabkiisa hadday tahay daroonada, hadday tahay diyaaradaha, hadday tahay mataqaana taangiyada, qalabka casriga ah oo dhan ayay maaratay reer galbeedku waxay ku sameynayeen inay maaratay bal fiiriyaan waxa uu isticmaalo xagga tiknolojiyada iyo elektroonika heer nooca ay yihiin. Waxyaabahaas waxaa laga sameeyo dhan ayaa la ururiyey, dabeetana halkaas ayaa Ruushka waxa la rabaa in cunaqabateyn adag laga saaro oo aan waxba aysan u tegin. Laakiin ma u muuqato arrinta tani arrin Ruushka jilbaha dhulka u dhigi karta, ma u muuqato, laakiin weli waxa weeye tii hore ayaa sii kaabisaa. Tan India haddaan usoo noqdo cabdixaafid, maaragtay waddanka India runtii wuxuu qaatay cimaamad, wuxuu rabaa inuu maaragtay ka mid noqdo wadamada isa soo qadimay oo doonaya in dagaalka nabad lagu soo afjaro. Qadimadaas China shala sheegnay oo calan qaatay, waxaa ka horreeyey mataqaanaa shiiqa weyn ama shariifka weyn ee Erdogan ayaa in badan hawsha kusoo jiray, runtii xiriir dhowman la sameeyey wadamada ishaya. Marka kolley labada ninna waa kusoo biireen, waa C iyo Modi waa kusoo biireen,
waxayna rabaan in arrintan ay si xalaala usoo afjaraan la yiraahdo dagaalkan wacid uu faa'iido u leeyahay male hadduu reer galbeedku ay diidaanna ee arrintaasu waxay noqonaysaa mid dhinac ka raran waxayna noqon doontaa mid maarata lakala safto dabeetana dagaalku uu saa usii ballaarto intay goorgoor tahay armay runta in nabadda la qaato. جنرال هذه هذا ما سنتي بقول كيف بقول تاو ده يدي كروه ما سنتي نبض بعد الناس اللي هو نبض